بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأرضي كسر لو هذا حاجة أكاديمي وحاودني دوبستا سؤالها وبراكتيس يلاسن أكساس يجبتر أكساس سوجرة وحان مريني جبتر تو سؤال شليحي طبنات يعني سوى قارني وحان الله هاي طبان ميجا هارتيس راديو ويفيس ويل باس ثرو ذا ionosphere without being reflected. Calculate wavelength of these waves. وحنا لا أدري لمدة يعني لا أدري وحنا يسنا frequency. Speed كنا أما velocity كنا constant y 3 times 10 to the power 8 أيام قادنا هنا ومتر بير سكند. مركز سؤال شان اللي طبنات مركز كواد given كنا دياري وحنا ده frequency وحنا يسنا طبعا ميجا هرتز. een frequency-ga hertz-ka inta ugu badan la isticmaalaa hertz u bedel 10 kaas waxa lagu dhuftaa marka 1 milyan ayaa lagu dhufanaa mega waa 1 milyan ayaa lagu dhufanaa 10 hadii 1 milyan lagu dhufto hada 10 ku jibaaran 6 waxa laga wadaa 1 milyan laga wadaa 10 kan kalena waa midka lagu siiyay marka 10 kan jibaarkiisa duwan yahay kan uu sigis yahay jibaarada isku darso waa 10 to the power 7 ayay noqonay 10 to the power 7 hertz وحان كلا يسنا مركا velocity أو 3 times 10 to the power 8 متر بير سكنة لمدة يا لغو دري قاعدة دواتنا لمدة حلوة على velocity أو لو قيبي frequency velocity أغنى 3 times 10 to the power 8 واي وحاو قيبي سامركا حلو لفتي طبان كجي بارن تدوبة هارتيس هدي scientific انت انجليسي تصدن متر أكو صبحيسو أما هدا قعنو شقيني سيدنا حاسميني تدوبة دان هو سيها جبارك كرات جيني ميني سيكو تيك دونتا سيدي ديك غوي دونتا سيدي تدوبا كجر هلا كو سو هريسو سدح لو دفتي 10 كو جباران هل marka jibaarka salka waa hal ibir iyo sadexda isku darso 30 saasi ku soo baxay su'aasha 17 hadaan u noqono waxa lagu dhahay make a sketch of transverse wave to explain what is meant by the terms amplitude and wavelength waxaad sawirtaa sawir gudban oo transverse wave ah sawiro kadibna sharax maxa laga wadaa tibahan terms kan amplitude maxaa la dhahaa wavelength maxaa la dhahaa sawirkii waa noo sawiran yahay waa kana warka kuwaad sawirkan sawirnay oo transverse wave ah yiri gudban ah meesha ugu sareysa hal dhaa crest meesha ugu hooseysana trough la dhahaa crest and two consecutive crest inta u dhahaysana lambda loo yaqaan two consecutive trough ma qaybtan hoosana ayadana lambda kala waaye intana lambda kala waaye amplitude waa kana marka meeshaan waaye oo filarta ku aadan meeshaan kalena waa amplitude-ka ayuu noqonaa amplitude-kana meeshaan noqonaa marka wavelength-na waa lamdadii lagu sheegay waayaba haddaan si tacriifana marka waxaa la dhahay the amplitude of wave is the maximum displacement of a vibrating particles about its mean position b or wavelength a of wave is the distance between two consecutive crests or troughs and its unit is meter su'aasha 10 iyo 8-daad hadaan u noqono waxa lagu dhahay calculate the frequency of radio waves of wavelength 60 meter sent out by broadcasting station the speed of electromagnetic waves 3 times 10 to the power meter per second frequency ayaan loo diray given ka aan diyaarsan marka koowaad waxaan leenahay su'aasha 8-daad lambda haysataas 60 meter ah velocity-gaagana waa constant way 3 times 10 to the power 8 meter per second frequency ayaa lagu diray frequency waxaa lagu galaa velocity oo loo qaybiyay lambda velocity-gaaga waa kaas lambdadaadana waa 60 waxay noqonay marka 60 kaas hadii qorma saynis aad u bedeshid waxay noqonay 10 aan dhahay 6 times 10 to the power 1 ayay noqonay 1 ka hooseeyaha kor hadii la soo geeyay minus uu noqonaa wuxuu ka go'i doonaa marka kor ayuu ka go'i doonaa ama waxaa sameysaa hal mar scientific geli 300 oo milyan u qaybi 60 waxaa ku soo baxaysa 5 milyan ayaa ku soo baxaysa qorma saynis hadda u bedeshidna 5 times 10 to the power 6 hertz ayay noqonay su'aasha 19-aad ayadan waxaa lagu dhahay vibrating generators what are rivals which travel a distance of 36 cm in 1.8 second across the surface of shallow tank the distance between successive wave crests in 4 cm calculate frequency of the vibrator ايضا سيدو كلا frequency ايانا لا دري
سؤالها سجل التمنات given كان ديارسنا إن مركب قوة distance هي سنة وصدنا إلى سنتيمتر time كان هو 1.6 second لمدة هو 4 سنتيمتر frequency الودري لكن frequency واحد أباهن تاي إن هذا يستد velocity إن هذا يستد أباهن تاي velocity كان مقامه مركب frequency حلو ولا الله velocity ولا قبل لمدة لكن velocity وين سر هذانا velocity حلو ولا distance ولا قبل time d of t distance ka sadan lix way 1.8 u qaybi 20 cm per second ayaa ku soo baxays hada qaydada frequency ku soo noqon marka velocity oo loo qaybi lambda ahad velocity kaaga 20 aan soo helnay lambdadaadan waa 4 cm cm isla bixi 20 4 u qaybi waa 5 hertz waa hertz kan say ku soo baxday cm cm hadii isla bixiyo 1 of a second aan soo baxays 1 of a second hertz ayay u dhigantaa su'aasha 20aad hadaan u gudubno waxaa lagu dhaa certain radio station broadcast at 2600 kilohertz speed of radio wave is 3 times 10 to the power 10 centimeter per second on a what meter band you can hear the broadcast su'aasha 20aad su'aasha 20aad marka waxaan haysanaa frequency oo 2600 kilohertz ah kilohertz waa la bedelaa 2600 waxa lagu dhufanaa kuna lagu sii dhufanaa kun markaad ku sii dhufatid qorma saynis uu sii bedel scientific notation waa 1.6 times 10 to the power 6 hertz velocity gaagana waa 3 times 10 to the power 8 meter per second laakiin ogow centimeter ay ku cabirneed oo waxay ahayd 3 times 10 to the power 10 centimeter per second ahayd centimeter ka meter loo bedelay 10 kaas laba ka go'is oo 100 loo qaybinaa marka markiis meter loo soo bedelay waxay noqotay 3 times 10 to the power 8 ayay soo noqotay lambda raadi lambda waxaa lagu helaa velocity oo loo qaybiyay frequency velocity gaagana waa kaas frequency gaagana waa intan isu sii qaybi waxa soo bixi doonta 187.7 iyo 5 ama something soo bixi doonta waxa la sameeyay round off waa la soo duubay 188 meter مرتاسان كو جوجينينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.